Isbitaalka Darushifa ayaa bilaabay qaliimo guud oo lacag la'aan ah oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkan ayaa loogu talagalay inay ka faa'iideystaan bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan kuwa danta yar ee aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka ku baxaya qaliimada. Gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo maamulka sare ee isbitaalka ayaa si wadajir ah xariga uga jaray barnaamijkan uu fulinayo isbitaalka Darushifa ee magaalada Muqdisho. Dr. Maxamed agaasimaha isbitaalka Darushifa ayaa ugu horeyn ka hadlay barnaamijkan isbitaalku fulinayo ee qaliimada lacag la'aanta. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Maanta ay taariikhdu tahay 11ka bisha 11aad ayaa isbitaalka Darushifa wuxuu qabanayaa qaliimadii maxalli ah aan hore u ulaamnay, kuwaas oo ahaayeen qaliimo guud oo lacag la'aan ah si ay bulshada Soomaaliyeed ugu faa'iideysato. Dabcan hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan rajaynaynaa dadkan inuu Ilaahay ayaga uu ku caafiyo, isbitaalkan Ilaahay inuu ku guuleeyo, bulsho weyn Soomaaliyeed inta hadda ka faa'iideysanaysa ee inta kale uu u furan yahay inay ka soo wada qayb galaan ay dhammaantood ka faa'iideystaan. Cabdixamiida Cabdikariin Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan oo dah furay barnaamijkan, ayaa kaga mahadceliyay isbitaalka Darushifa sida uu ugu taagan yahay wax u qabashada bulshada Soomaaliyeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11ka bisha 11aad 2023, waxaan u joognaa ama aan dah furaynaa barnaamijka qaliinada guud ee isbitaalka takhasusiga ee Darushifa. Waxaan uga mahadcelinaynaa agaasimaha isbitaalka iyo dhakhaatiirta iyo dadka ka shaqeeyaba inaan uga mahadcelino, anoo ku hadlaya codka maamulka degmada Hodan, maadaama isbitaalku ku yaalla degmada Hodan. Waxaan uga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed ugu adeegaan. Maanta way ka duwan tahay adeegyadii ama serviskii ee isbitaalkan qaban jiray. Waxaan uga mahadcelinaynaa sida dareenka naxariista leh ee shacabka reer Muqdisho ay ugu naxariisteen. Bilmunaasaba, anoo ka faa'iideysanaya, waxaan rabaa inaan baaq dheer u jeediyo shacabka reer Muqdisho oo inay ka faa'iideystaan fursadan iyo dhakhaatiirta sadaqaysanaya barnaamijkooda qaliinada guud oo ilaa 10 qaliimo oo kala gedisan lagu sameynayo haddii la yiraahdo. Ka maamul ahaan diyaar waxaan u nahay dadkaas inaan kala shaqeyno siday ku heli lahaayeen adeegyo badan oo dhammaystiran isbitaalka iyo isbitaalada kaleba. Waxaan maanta uga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee mar walba u garab taagan yihiin maamulkooda degmada Hodan. Waa guul u soo hoyatay guud ahaan shacabka reer Hodan iyo shacabka reer Muqdisho iyo shacab weynaha Soomaaliyeed meel kastay kala joogaan. Waa sanad dhammaada, Ilaahay khayrkiisa hana waafajiyo. Waxaan rabnaa markaa shacabka reer Muqdisho oo dhammaan 17 degmo saddexda deegaan inay fursadan ka faa'iideystaan, shacabkana soo diraan si loo helo adeeg dhammaystiran oo caafimaada. Waan dareemayna isbitaaladii ugu wanaagsanaa ee magaaladan laga furo waqti adagna soo shaqeynaya kamid tihiin mudane agaasime, oo rajaynaynaa shacabka halkan maanta fadhiyo iyo shacabka banaanka fadhiyo ee maanta barnaamijkan ka faa'iideysanaya in ayaguna Ilaahay idinkiisa Ilaahay caafimaad ugu daro. Ummad muslimaan baynu nahay, sidoo kale in Ilaahay ummadda dhibaatada haysata ka dulqaado, roobabka iyo fatahaadahana haysto waa qayb ka mid ah caafimaad darrada. Marka shacabka ayagu naftirkooda ka faa'iideystaano in arrintaasi ku baraarugaan, qof kasta oo guriga jooga ha lagu baraarujiyo inuu bal caafimaadkiisa at least jagaab hadaa samaysato oo maanta aa ogta inaa caafimaad qabto waa qayb ka mid a guulaha caafimaadka. Qofka xanuunsan maanta waxaa haysanaa protect aan uga hortagna arrintaas. Xilli waxaa la gaari karaa ee naftaada ay u dhimanayso wax yar oo basido maanta ay ka gaari karto. Marka mentality ahaan iyo physically ahaan aan u diyaarsanaana mar walbo inaan bahda caafimaadkan saaxiib la noqono. Waa mahadsantihiin mudan agaasime adigii dhakhaatiirta 24 hours-ka u taagan inay ummadda badbaadiso. La-aantiin waxaan aaminsanahay inays wax badan hagaagi lahayn haddaad tihiin dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waa ku faraxsanna isbitaaladii ugu badnaa degmada inay isbitaaladii ay ka mid tahay Darushifa ee ku yaalla degmada. Mar walba agaasime, annaga ka maamul ahaan waxaan diyaar idin lanahay adeeg kasta oo sharaf leh oo fulinaysaan inaan qaybteena ka noqono. Haddii la bulshadana aan dareensiino in adeeggaas muhiim u yahay inay ka faa'iideystaan. Waa rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa idinkoo caafimaad qaba ee maanta baahiyaha halkan aa u timaadeen ka caafimaaday inaan mar kale kulan qabsan doono haddii la yiraahdo. Dhammaantiin waxay idin wada rajaynaynaa mustaqbal ifaaya, horumar, nabad buuxdo, iyo inuu noo furan yahay barnaamijka qaliinka friiga oo aan maanta xarig jareyno. Zikri Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.